مسؤولين كتيسان دولادة الصومالية ايا بوغدي قيبة كاميدا قيبية اللي وليغين عيدمدة دولادة يكوى أميسون سيدو وركانو نوغسو ديري وليين عبد القادر علي حسين كورنتو عيدمدة دولادة فدرال كصومالية او غرب كهلية عيدمدة ميدوغا أفريكي أميسون او دوان لوريغي دقمدة ولوين اي قبل كشبالا هوسي iyo garoonkii diyaaradaha bali doogle ayaa waxa kormeer hawleed ku tagay si hayaa xilka wasiirka gaashaandiga Hussein Arab Ciise iyo taliyaha ciidamada Uganda Michael Andoga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dawladda Yamisom wasiirka gaashaandiga oo saraakiisha ciidamada la qaatay kulamo ay saxaafadu dibad joog ka ahayd ayaa kadib waxa saraakiisha ciidamada dawladda iyo kuwa Amisom soo bandhigeen goobii ugu dambeeyay ee ay kala wareegeen xarakada mujaahidiinta Al-Shabaab iyagoona saxaafadda ku soo wareejiyay qaybaha uu ka kooban yahay garoonka Bali Doogle ee gobolka Shabeelaha Hoose shir jiraayd oo ay si wada jir ah ugu qabteen garoonka diyaaradaha Bali Doogle ayaa ugu horeyn abaandulaha ciidamada xoogga dalka General Cabdikariin Yuusuf Aadan Dagabadan waxa uu ka warbixiyay deegaanadii ugu dambeeyay ee la wareegeen ciidamada qarabka sida iyo ciidamada walaalahoodu Amisom waxay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan garoonkii caalamiga ahaa ee Bali Doogle oo xamar u jira 100 kilometer ayay gacanta ku dhigeen waxaan idiin sheegaynaa imaanshaha meesha tan waxaan ciidamadu ay ku guuleysteen dhimasho la'aan dhaawac la'aan ayagoo kooxihii jidiya jahdiidka cagaar dhaban haya ayay iskaga careereen meesha ciidamada iyaduna waxay ku yimaadeen ayagoo taxashay oo aan wax dhiba ama wax shida midna aysan ka hor iman waxaanu u mahadcelinaynaa walaalaha iyo Amisom iyo qayb qaadashada ciidamadu waxay amar ku qabaan inay faltankooda iyo waajibaadkooda ka gutaan waxaanan ballan qaadaynaa haddaanu nahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida inta gabaru naga nooshahay inaanu kooxaha jidiya jahdiidka magaalo iskada tuulo iskada geed hadday ku jiraan aanu gudbata ayaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha ciidamada Uganda aana taliyaha dalka Amisom ee labada shabeelle saraye guute Michael Andoga ayaa isna halkaasii saxaafadda kula hadlay Right now we are is a Bali Doogle airfield or airport. We captured this place from Al-Shabaab on the 8th. Michael Andoga ayaa waxa uu sheegay in qabashada garoonka Bali Doogle ay muhiimad u leedahay ciidamada isla markaana ay ciidamadu u fududaynayso sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanno dhowr oo ka tirsan gobolada Bay iyo Shabeelaha Hoose isagoona tilmaamay in hal maalin oo kaliya ay kula wareegi karaan wadada aad magaalada Baydhabo If we had to go to Baydhabo, it may take us a day to get there. Si hayaha xilka wasiirka gaashaandiga Hussein Arab Ciise oo isna halkaasii saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu si weyn ugu mahadceliyay ciidamada dawladda iyo kuwa Amisom guulaha ay ka gaareen la wareegitaanka qayb ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya isagoona baaq u diray dhalinyarada ka barbar dagaalanta xarakada Al-Shabaab garoonka dawladaha aynu joogno muhiimadda uu lahaa iyo strategiga lagu qabtay oo strategiga military ugu fiican ah ayadoon cid kaaga dhiman kaaga dhaawacmin xabadana kaaga dhicin dadku waxay u haystaan dagaal markuu dhaco in dadku baaba'aan oo lagu dhinto la isku baaboo laakiin waxa weeye strategiga ugu fiican ee guusha lagu gaaraa waxa weeyaan aan cidna kaaga dhiman xabadana kaaga dhicin lagu qabsado waxaan rajaynaynaa gobol kasta iyo magaalo kasta oo hadhay markii saas lagu dhameeyo iyada oo gacanta lagu dhigo iyadana waxba xabada ka dhicin mar labaad shacabka Soomaaliyeed ee degan Walaweyn iyo eriyadan waxaan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ciidamadoodu u soo dhaweeyeen ula shaqeeyeen intaan imanna warka ula wadeen Al-Shabaab ka dadka imika la shaqeynaya ama rajada kale waxaanu leenahay gacan nabadeed baan insoo taageynaa walaalihiin halkan imika taagan ee tuutaha militariga xiran isu soo dhiiba dalku waa dalkiinni waa walaalihiin waa dad muslimna oo Soomaaliya garoonka Bali Doogle iyo deegaanka Walaweyn ayaa waxa ay ka mid yihiin deegaanadii ugu dambeeyay ee la wareegeen
ciidamada dawladda Soomaaliya oo garab keelaya ciidamada midowga Afrika ee AMISOM. Abdul Qadir Cali Hussein Koronto, Somali Channel, Garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeelaha Hoose.